daawada yaliidan haantin baalgana waxaa fadhiisha boorama way liitaan gabi ahaanba guud ahaanba adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada hadday tahay dhinacii biyihii hadday tahay dhinacii MCHkii hadday tahay halkan sidaad wada arkaysaan waxaa idiga muuqdo qashinkii oo daadsan waa uu firirsan yahay halkani waa goob u baahan in la dhigo haanti qashinka balse waxaa ka gaabiyey oo loodhan karaa run ahaantii waa odayaasha xaafadda oo liita oo guddi jilicsana iyo dadweynaha xaafaddanoona iyagu arrintaasi daransanaynba daawadayaal sidaad wada ogsiintiin xaafaddan isha boorma ayay beriye samaad waxay ahaan jirtay xaafad ka qurux badan xaafadaha kale balse imika waxaad moodaa in qashinkiiba kusoo badanayo iyada oo shirkadaha ka howlgala dhinaca qashinku aanay kaba howlgelinba xaafadan waad arkaysaan guryaha iyo intay isku jiraan goobtu qashinku yaallo run ahaantii waa arrin laga damqado balse hadday tahay dhalinyartii iyo dadweynaha xaafadan ku noolba maaha qaar iska kaashanaya siday arrintaasi ay wax uga qaban lahaayeen waxaanad moodaa inay xaaladoodu tahay mid wagashwagasha inkastoo xaafadana ay kaga fiican tahay xaafadaha kale buurtan ku taalla oo la yidhaahdo buurta ina naxar run ahaantii buurtan ayaa waxay inta badan ay tahay mid inta badan soo jiidata dhinaca roobabka iyo hawadaba iyadoonu xusi karno xilliyada roobku da-aya in buurtana ay tahay mid cagaaran oo fiican iyada oo dusheeda berisamaad ay ka bixi jireen dhir kala duwan oo la quuto handala maaha imika mid arrintaasi suurtagala waayo waxaa jira abaaro xaafadan ayaa berisamaad waxaa loodhan jiray isha cobasha waayo waxay ahaan jirtay xaafad wada doogan si kastaba arrintu ha ahaatay ee halkay sartu ka qurmi leedahay waa shirkadaha qashinka qaada oon xaafadanba kaba howlgelin si kastaba ha ahaatay ee dadweynaha xaafadan ku nool oo aan ka damqanin qashinka meel kasta daadsan inkastoo ay xaafadan ku nool yihiin mas-uuliyiin kala duwan hadday tahay xildhibaano hadday ka tahay oo dowladda ku jira haddana garan mayno arrintan waxay uga damqan laayihiin iyaga laftigoogu laakiinse haddii la iska kaashan lahaa arrintan oo la samayn lahaa dad ka howlgala oo dhinaca nadaafadda kor u qaada run ahaantii waxay ahaan lahayd mid markaasi nadaafadda xaafadan kor u qaadi lahayd qudhaydan halkan qashinkaan dul taaganahay wuu dhibayaa waayo bisad baa halkan ku baktiday waata halkan lugta taagaysa waa tan daawadayaal hadda garan mayno xaafadan waxyaabaha ka hor taagan in dhinaca nadaafaddu iyo diinteennuba ina farayso inaynu ka shaqayno balse anu garan maayo wax ka hor taagan meel kasta qashin baase u yaalla dadkii ka howlgeli lahaa garan mayno malay ku nool yihiin ilaa hadda waxaynu isweydiinaynaa talo dadkan maynay muwaadiniin dhaba ahayn mise awood baan jirin waa tahay guud ahaantiinba daawadayaal inahaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa meel kastoo aad naga daawadaysaan waanu idin salaamaynaa.